shir jaraa'id ay magaalada Burco ku qabteen xilibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Biddi iyo xilibaan Axmed Daahir Axmed oo kamid ah xilibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa hambalyeeyay shir magaalada Burco ugu soo xidhmay beelaha bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa iyo Gabiley oo laga wada hadlayay sidii si midaysan loogu dooran lahaa xisbiga kulmiye ee uu sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi. Xilibaanadan ayaa bogaadiyay shirkaasi. Waan hambalyeynayaa shirkii muddooyinka maalinka ka socday. Saan la socoteenba waxa ahayn sidii caadiga ahayd marka olole jiro dhici jirtay. Waxaa halkan joogay wafdi ballaaran oo 300 ku dhowaada oo hogaaminaya Suudaanka guud beelaha Suweerawal oo ku sugnaa magaalada Burco oo ay runtii u ahaayeen marti beelaha Habar Jeclo oo hogaaminaya Suudaanka guud ee Habar Jeclo Sultaan Cabdillaahi Sultaan Cali. Shirkaasoo maanta soo gabagabooway wuxuu ku dhammaaday shirkaasi guul, wuxuu ku dhammaaday anoon karaa guulihii horlicii guulaha sharaxa xisbiga kulmiya sharax madaxweynaha xisbiga kulmiya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu sharaxa ka yahay iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Siilici. Dadka halkan isugu yimid waxay ahayn dad reer kulmiya, waxay ahayn dad walaalaa, dad siyaasadda runtii ku soo ahaa xulafo in badan horeba wa u shiri jireen, maantana way shireen. Xalayna shirkaasi guul buu ku dhammaaday, iminkanu ka soo baxnay. Si fiican buu maarta u dhammaaday, wuxuu ku dhammaaday guul hor ma fahantay. Waxaa runtii la isla gartay oo horeba la isugu gartay oo lasii adkeynayo in 100% la doorto Mujaahidka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Musharax Cabdiraxmaan Siilici. Horeba loo doonay, laakiin wuxuunba ka mid yahay shirkani sidii loogu diyaar garoon lahaa sidii ololaha doorashada madaxtooyada dhaci doonta 6 November. Waxaan salaan gaara u marinayaa salaadiinta, uqaasha, madax dhaqameedka kale, wasiirada, dhallinyarada iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkiisa ka Hotel Plaza oo ay hogaaminayaan labada suldaan ee waaweyn, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi oo leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waxa weeye wuxuu ahaa midhihii ka soo baxay saaka, kuwa aad iyo aad loogu farxayu ahaa. Isafkarad fiican baa ka dhacay, iskacanqaad baa ka dhacay, isdhunkashaa ka dhacday, islaabxaadashaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday in dhan loo wada dhaqaaqo oo jiha loo wada dhaqaaqo, iyadoo marka horeba jiha loo wada sooday, haddana in lasii libin laabo oo la xoojiyo maadaama uu soo dhawaaday xilligii codbixintu ay soo dhawaatay, in lasii laab xaadho oo lasii ballamo oo shaqada lasii wada qabto sidii halkii laga anba qaadi lahaa. Runtii waxay ahayd mid aad iyo aad loogu farxo. Cidda ka sheekeynaysa meelaha ka nuxnuuxle, waxaanu leenahay indhihii caafimaadka qabaadee way arkayaan. Waxa weeye waxaa ka soo baxay midho lagu farxaa ka soo baxay. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.